رئيس الوزراء دولدة فدرالكا يا سوماليا محمد حسين روبلا يا مانتا حفيز كيسا كو قابلاي مشرحي لبادو كميدا ميدوغا مشرحين تسيدا وين وغسوهر جيدا دولدة فدرالكا يا سوماليا رئيس الوزراء يا حفيز كيسا كو قابلاي هقاميها حسبيغا قرمد تكتر عبد الناصر عبد الله محمد او اي كوادا هادلين حالين تتبشوين كدور شدا يسدو كلي دورست حال سيلوني دا دلكا رئيس الوزراء يا شيغين حفيز كيسا كو قابلاي سياسيغا عبد الناصر عبد الله محمد او اي كوادا هادلين arrimaha doorashooyinka nabadgelyo iyo sidoo looga wada shaqayn lahaa horumarka dalka Soomaaliya si wada jira waxana uu sheegay in isdhaafsadeen talooyin wax ku ool ah isla markaana waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in xafiiskiisu uu furan yahay cid kasto oo tabashooyin gaar ah qabta isagoona sheegay isla markaana carabka ku adkayeen xukuumadiisu diyaar u tahay wax walba tabashooyin ay sidoo kale wada xaajoodka lagu dhameynayo isagoona bulshada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta waa ballan qaaday in dalka Soomaaliya ka qabsoomi doonto doorasho ku dhacda waqtigooda waxana uu sheegay nabadgelyada Soomaaliya ay mas'uuliyad ka saaran tahay siyaasiyiinta iyo shacabkaba loona baahan yahay in si wada jir ah loo ilaaliyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay ku hawlanaa xal u helidda khilaafka doorashada ee u dhaxeeya xukuumadda oo ka tirsan yahay iyo sidoo kale midowga musharaxiinta mucaarid oo muddooyinkii u dambeeyay khilaafkoodu meel sare isla gaadhay kulankan ayaa noqonaya kulankii labaad ee uu la qaato siyaasi ka tirsan midowga musharaxiinta iyadana uu shalay gelinkii dambe madaxtooyada ku qaabilay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn uga soo horjeeda dowladda waxaana la filayaa in sidan oo kale maalmaha soo socda uu kulamo la yeelan doono musharaxiinta madaxweyne ee ka walaacsan hannaanka doorashada xariirka wasaar telefishinka istaar